وفتي هو قامنا يوجو دوميا وسارد وح برشة الجبل كسناج عبد الله محمود محمد يا جاسماء وح برشة الجار كلولة يهي الجبل كاسيا علي أحمد عبد الرحمن يا مانشا كورميريا إندين دين أو جو كورجلا يان حالة دار ديدا دوكسي هوسد ده حي دجان كقرار بارجا مجال ده عرجابو وواحد دجان مدوي إنك ودم بيجي هو رمرك لدوان كسبينا يهي دين عيادة أرهما برشة هسي يشيل ترى دار ديدا أو كرودا أو جو دوكسي دجان كقرار هاتن لو بعدين إن لجود روفا سلا عصوب taasi oo sababtay in wasaaraddu indheeda ku soo aragto xaaladda dugsigaasi ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga qaarar qaar kamid ah xubnaha gudida deegaankaasi iyo masuuliyiin kale kuwaas oo masuuliyiinta waxbarashada u soo bandhigay baahiyaha arrimaha waxbarashada ee ay doonayaan in wax lagala qabto haddan iskuulku si fiican buu socdaa saddex galaas ayaa hadda halka ku jira oo waxbarashadu ay u socotaa marka waxa weeye aad iyo aad u fiican yahay باهي هاي دباتو باهي ولو فربدايهين وحان شيغيا اسكول كوينو باهي هاي كراسي لغو كرديو صدح الى لابو الى افر وحيات با يعني لغو كردي كرو وحاكلو چرا ايانا اقب كي وحبرشادو ونغو يري هاي مركا وحيابا سودان بانو باهم ايقو دينيه مركا عاويو باكتان مقالة دا ومقالة عصوب waa magaalada sideeda aad ugu tayaysan malaha wixii agab magaaladu way lahaan jirtay waad aragtaa way ka muuqataa wax badan oo ka dhiman baa jira barashada caruurta waad aragtaa oo daadiidii sheegmaysan maanta waa noogu timaadeen waa kuwa intaas iyo weli kale ka badan oo maanta deesimaha isu qaato oo maqan ayaa halka dhigata qalabkooda iyo waxa ku kordhintooda iyo agabkooda iyo wax soo kordhintooda dhawaan la idinka baahan yahay iskuulkii waad aragtaan intan haddeer meesha ka taagan waa intii ay qabatay fasalada tanu waa communitygu intii ay dhisteen iminkana waxaan u baahanahay maanta oo ay wasaaraddu maalintii koowaad ay noo timi ay tahay in fasallo naloo dhagax dhigo baan aada u codsanayna aminiishaga maamuluhu waxaan u baahanahay agabka waxbarashada siday tahay kursaanta nagu yaryihiin samuuradaha haday noqoto dhismayaasha aad waxaan ugu baahnahay fasalada ciyaalka ku cidhiidh in dhismayaashan loo kordhiyo axmed khayr maxamed aadan gudoomiyaha tacliinta sare ee gobolka sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey baahiyaha dugsigaasi iskuulkan qaar caqabadaha haysta waxa kow ka ah malaha ee wax dayra sida idiin muuqata ee fiidinkii malaha ee barande malaha macalimiintu waxay ka kooban yihiin saddex macalin maamulaha keliya mushahar qaata labada macalin oo kale wax mushahara ma qaataan qalabkii ama agabkii waxbarashada malaha waxaa isku tashaday oo keliya wax weeye communitiga reer qaarood ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta oo gacan weynna siisay fariin halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaha cusub musabixii cusub yahay magaalada qaarna waa cusub tahay marka dadkuna waxay ka sugayaan inuu wax la qabto gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cabdalle maxamuud maxamed iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loona yahay ee gobolkaasi cali axmed cabdiraxmaan uu dadka deegaankaasi u ballan qaaday inay baahiyaha halkaasi ka jira wax kala qaban doonaan haday waxaa wanaagsan umaamadeen hadday isticmaalaan xagga dhufulimanta inay isticmaalaan dadnimadooda iyo iskuxidhnaantooda aad baan ugu mahad celinaynaa gudoomiye maanta haddii ilaahay halkan maxay tahay ku keenay waxaan doonaynaa communitygan in la dhiirigeliyo oo meesha tan maanta aynu raad macnale kaga tagno aan maanta insha allahu tacaala filaynaa wax badan inaan qaban doono haddaan wasaarad ahaan halka ka nimi waxaan hambalyo u dirayaa marka ugu horreysa kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha cusub muse biixi cabdi ayaan salaamayaa ku hambalyeynaya halka kan wax badan inuu waxbarashada ka qaban doono ka bedeli doono sida ay ahaydna waa filaynaa siduu ballan qaaday annaga waxa weeye dee kolley meeshii arday joogtoba waxa weeye inaanu u tagno oo xaal ogaano ayay mar kasta nagu waajiba ka wasaarad ahaan marka waxa weeye dee wixii baahidiina waanu dhegaysanay baahida ka dhimanna waanu aragnaa baahida wixii dee hadda lahayee qalabka iskuullada iyo waxyaabahaas insha allah waxa yaryar waa la heli kalaasiska wixii dhimanna waanu ballan qaadaynaa cidina dadaalkii halkii dee ka wada madaxweynaha cusub ayaan halkan ka hambalyeynayaa runtii
والله هاي دي قبل كسناك حقي وحبرشة أيات كور هاي دون تهدي الله يرادو عبد الرحمن أحمد لسر ستار تي في ورالك قبل كسناك.